موضوع عن كهاللايو وأخلاق ذي أساس كتربية ذا سيدان لو ذا سعنه تربية ذا وشيء آد يآد واسع ومقوين رنتي قفك بنا آدم كأه إلهي سبحانه وتعالى أقرتي كون كان إنو كينو وحوككو ما هوي يأبو مركا هوي يأبو حا أي كدح سميسمه ذريت وإلهي كو أرزاقي قف كسته أو ما أنت ماشان فديا أما مركا يجان وجاري دونه حقيقة دي قفكو إلهي أولاد كو أرزاقي وحو إلهي كو أرزاقي إن أوصو ساره قف مقرن إساء الله سبحانه وتعالى عابدايه إن أوصمي ومركاس نقضاء بأما خويو ديار وأه إن يكسو بيرسو ساحدة الدونك قف الله عابده مركا وحان ربا إن أنك بالله وهدو إلهي رهدو إن قبر دا مسلمة دا أه ما دام ملا أماشي فديه وبدنت هاي قبر إن موضوع عن وكسو عضو قبرها إسلام كا أما هوية حد هو كهر وحد شهاء هاتو أما هوية حد ديار وأه إن يكسو بيرتسا حد هوية نمذها هاتو وحال ربا المهان كون كإيماناي أو إلهي سبحانه وتعالى وكو قدرين آد هوية النقطة محال لغاقة باهن يهي إن آد آساس أوغا دكتو أما أخلاق أوغا دكتو إن محال لغاقة باهن يهي وحال لغاقة باهن يهي خورت آبها المها إن أدورت آبا في عن آبا سوشال ميديا لغاها لآبا ماها مقران يسدوحو يهي خلفيات كيسانا ما تقاني آبها وحال ربا آبا لسو سهميي أو والد كايكو سو سهميين إن آد دورته أو لغا سو رغ رغي أو بري المها كله كورين كرا إن آد والد كالك الميسوتو بعد الله إنت أكدب marku ilaahay guurka ku ratibo oo aad guursato waxa loo baahan yahay in marka aad iyo zoojkaaga kulmeysaan aad ilaahay weydiisato in uu ilaahay ku siiyo ilaahay awlaad uu idinka beeri doono uu ilaahay sheeydaanka ka fogeeyo marka kadib ilmahaas intuu caloosha ku jiro waxa laga rabaa inaad u duceyso nabi ciisa maryama ee hooyadeed xanna binta yaquut وإلهي سبحانه وتعالى وسورة آل عمران أو غشيكي إذا إلهي علاش هذا واحد كجرة أي أهي بيسو داعي ونقضه إلهي سبحانه وتعالى قرمة أيضا بالله وحي حنا بالله ذي مركي أورك وكجرتي مريم أي بالله أنا جانا مركا وحنا لوجا بهاي إن هالكاس قبسات كقاضنا جوارد مسلمة دا وحنا لوجا بهاي هاي إني مقرن إسا أورك أنت كجرتو أي عنقاس أدعيس cunugaas marka loo duceeyo oo ilaahay u barido cilmihi uu dhalanayaa ifku imaanaya maalinta ugu horeysa marka ay hooyadu dihato oo cunugu dhasho waxaa loo baahan yahay in dhagaha looga aadamo dhagta midigtana looga aadamo tanbiixdana looga aqimo marka sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la mariyo timir afka loogu tiro 7 casho markuu gaarana ilmahaas tinta inta laga xiro miisaankeedo dahabana la bixiyo loona walqalo magac fiican loo bixiyo Umar bin Khattab radiyallahu anhu xilligiisi ayaa waxa u soo dacwooday aabe asagoo ka ashtakoonaya ilmo yar uu dhalay oo ku madax adeegay marka ilmihii markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlayna wuxuu yiri may Umar buu ahaa Umar bin Khattab uu la hadlay wuxuu yiri cunugii baa dooday oo isdifaacay wuxuu yiri aniga aabahay hooyo fiicanna igama dhalin magac fiicanna iima bixinin marka ilmaha magaca loo bixinayo inuu noqdo magac ma garanaysaa sunnada iyo waafaqsan iyo qur'aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yiri xabbu asmaa ilallah cabdiraxmaan oo cabdullaahi hadduu wiil yahay gabdhahana waa inaad saxaabiyaadkii iyo aad ku samaysaa gabdhihii saalixaadka ahaa oo aadan magacyo kale aadan u bixinin magaca wuxuu ka turjumaa cunuga waxa uu beri noqonayo intaa kadib ilmahaas marka sidaas looga soo saaro 7 beri oo hore iyo bisha hore uu jiro ilmaha maskaxdiisu waa diyaarsan tahay dareenkiisu wuu joogaa ilmahaas waxaa la rabaa inaad la sheekaysato oo aad la hadasho culimaa nafsiga waxay leeyihiin caqli baadinka laba maskaxooda jira caqliga waaciga ah oo aan seexanin kan soo jeeda ah iyo midka waaciga ah oo midka baadinka ah oo wixii la geliyo kaydinaya
ayuu ku kaydsanayaa wax kastoo ilmahaas aa u sheegto. Haddaa baxayso waxaa la rabaa inaad aado hooyo, aniga waan baxayaa maanta, muxaadaraan rabaa inaan aado, habaryartaa ayaan kaaga tegayaa, haddaba ilmaha habaryar ha dhibi, waa kuu soo noqonayaa. Ilmaha wuu ku dhagaysanayaa, wuu duubayaa, caqligiisa waa waaci, wuuna soo jeedaa, baadinkuuna u tagayaa. Ilmahaas toddobadaa sano ugu horeysa waxaa la rabaa inaad la cayaarto, inaad tusto xanaan, inaad jeceyl tusto, inaad marxabeyn tusto, inaad ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa barto, aayaadka ilaahay aa xifdi siiso, u muxaadarayso, adiga uu kaa arkaa qiimo intee la eg ayuu cunugan qaadan karaa markii uu adigu kaa arko akhlaaqda noocaas ah. Cunug wuxuu noqonayaa dhisan oo ma garanaysaa diyaarsan, oo u diyaarsan marka aad muxuu ahaa soo gaarsiiso waqtiga toddobada sano ah oo aad amrayso salaada horu ka tukanaya. U fiirso hooyooyinaan nahay, markaa salaada gasho oo tukato, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, asagoo dalaandal ah wuu kuu imaanayaa salligu kugula tukanaya. Waa tarbiyo ficli ah oo uu arkay ilmahaas. Tarbiyadaas ficliga ah maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay salaadaadii adi waqtigaaga aa ku tukatay, hagaaga adiga aa hagaagsaneyd, baryada ilaahay aa soo baryday, habeenku calool galaayay, silsiladaas ayaa toddobadaas sano ilmahaas ku soo socday. Markuu toddobada kala galo waxaa u diyaarinaysaa salaada inuu tukado. Hadduu wiil yahay, masaajidku waa inuu aabbihiis u raacaa, haddii dad kaloo ka waaweyn oo abtiyaala ama adeere ay u joogaan, waa inaad ilmahaas u diyaarisaa inuu masaajidka xaadiro. Ilmahaas marka aasaaska saas oga adkayso, wuxuu soo gaarayaa toddobadii dambe oo dhexe oo ahayd toddobadii wax la barayay, salaadda wuu diiday, toban sano soo gaaray. Waa inaad ku dishaa oo aad muxuu ahaa ku canaanataa oo aad tustaa salaaddii inuu ka sigsiigayo, in ay tahay dembi weyn salaaddoo laga tago. Ilmahaas wuu sii soconayaa, wuxuu gaarayaa sinil muraahaqa, waa marka uu ugu dhib badan yahay. Maxaa lagaa rabaa? Ilmahaas inaad warkiisa dhegaysato, inaad saaxiib ka dhigato, inaadan ku qaylinin, inaad ma garanaysaa waxaa soo galaya hormoon kale, waxaa u bilaabanaya qaangaarnimada, jirkiisa isbeddel soo galay, waa yar yahay misena waxaa weeyaan wuxuu dareemayaa inuu weynaado. Asaga wuxuu isu arkaa qof weyn, qofkan oo ma garanaysaa maxaa lagu canaanayaa, maxaa wax lagu sheegayaa. Marka waxaa la rabaa inaad la saaxiibto, inaad wax badan oo adiga aad arkayso ka tanaasusho, indhaha inaad ka laabato waxyaabo badan, inaad u naxariisato ilmahaas, jeceyl aad tusto, waqtigii aad la qaadato oo aad u kaxayso meelaha nusahaadka ah iyo meelaha khayrka ah. Guriga sidaas oo kale ah, marka ilmahaaga warka uu ka gadmaya, warkaaga wargadmuu noqonayaa, hooyo la maqlaa noqonaysaa, aabba la maqlaa noqonaysaa. Waxaa kale oo la rabaa guriga inuu yeesho jadwal iyo qorshe ka soo bilowda habeenka marka la seexanayo, adkaarti noomka inaa ilmihii aad majlis ku wada akhrisataan, habeenkii inaa leylka u kiciso ilmihii aad kiciso oo aad barto in uu tukado, aad jeclaysiiso. Waaga markuu baryo xalqa aad samaysataan ah, adkaaru sabaax, juski qur-aanka ahaa iyo wardigii inaad diyaarsataan. Ilmaha saasoo kale markaad diyaariso, markuu 21 sano gaaro muxuu noqonayaa? Ilmahaas muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa ilmo qaa'id ah oo bulshada magac ku leh, oo soconaya oo diintiisi baranaya. Adigina waxaa noqonaysaa hooyo ma garanaysaa maanta laab qabowsi haysata. Maanta waxaa soo baxay moobeelkan, guri kasta oo aad tagto ama aad ku nooshahay, waxaa qof walba waa mashquulsan yahay. Qof walba wuxuu haystaa moobeel meeluu kula naban yahay, qof walba meeluu kula naban, cid ka war haysa malah, cid og ma laha. Waayadii hore annaga markaan yaryareen, ama ayeeyaha noo sheekayso, ama hooyaha noo sheekayso, ama xeero waaxida waxaa lagu cuno, dadku waa is-arki jireen. Hadda la is-arki maayo, dadka isuma jeedaan. Qof walba, hooyaha ahaato, aabba ha ahaado, kan teenagerka sinul muraahiqaha ku jira ha ahaado, kan yarna wuxuu haystaa iPod yar, reerkaas mis yaqaanaan waa may, isma oga. Qof kale dabeecaddiisa og ma laha, saaka iskuul u dirtay, muxuu la saaxiibay? Ilmaheeni maanta daraagiisaa wada qaatay meel kasta, Soomaaliya ilaa Afrikadan aan joogno, ilaa kuwa Yurub. Maxaa maanta laga cabanayaa? Shayga keliya laga cabanayo waa daroogo. Adigii maba ogid cunugaaga, adigii baa mashquulsanoo kan baa wehel kuu ah. Kan hadduu wehel kuu yahay, ilmahaagi ma ka warhayn kardhaa? Ma ka warhayn kadhid? Ilmahaaga waxaa loo baahan yahay
talaabo kasto uu qaadayo ina ogaato waxaana lagu heli karaa waxa weeyaan ina ilmahaaga adiga saaxiib la tahay aa wareysato meel xeero waaxid ah wax ku cuntaan aad majaalistaas aan soo sheegay lagu wada fadhiisto marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi qof kasta wax baa la raaciyey qof kastana waxaa la raaciyey ayaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha marka maanta noloshaan waa nolol iska dhammaanaysa waa laga tegayaa ilaahay hibadaas uu ku siiyey dad baan haysanin ilaahay wuxuu ku siiyey dad nool oo berri bacd alislaam waa hibada labaad oo ilaahay bixiyo owlaadda owlaadda haddaynaan aasaas iyo tarbiya u samaynin oo aynaan ilaahay ku xirin oo aynaan magaranaysaa ilaahay subxaanah wa tacaala yaqiintiisa iyo jaceylkiisa ooga sheekeynin shakhsiyaddiisa aynaan abuurin berriyaana beddelaayo dadkan waa dhammaanayaan aawe ayeeyooyinkeen iyo aabayaasheen iyo aawe jiil iyo qarniyay soo noolaayeen maanta annagaa beddelnay maanta annagaa beddelnay marka waxaa loo baahan yahay in aan ilmaha tarbiyeenno hooyo siday walaalahay hore u soo sheegeen hooyo jaahil wax ma tarbiyeen karto hooyada waxaa loo baahan yahay inay diinta barato inay ilaahay subxaanah wa tacaalaa ay barato towxiidka inay barato rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ay barato xaggee maraysaa xaggee istaagaysaa xaggee wax ka qaadanaysaa tarbiyadaa sanadka ah oo taxan ayaa waxaa lagu gaari karaa oo meel lagu mari karaa inaan jiil iyo ubad aas-aaska u dhigno oo akhlaaq leh oo berri subxaanah wa tacaala caabudaaya oo na beddelaaya oo qabriga noogu soo duceynaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu ilaahay subxaanah wa tacaala usoo dhiibaya risaaladan wuxuu soo maray in laga beeray hooyo iyo aabe aan ilaahay aqoonin marxaladu uu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xaliimo loo geeyey oo ay soo nuujinaysay oo haddana marka labaad lagu celiyey qalbadiisa waa tii isagoo ilmo la cayaaraya qalbigiisa inta la jeexay wasaqdii iyo cadkii ku jira laga dhaqay annaga qariinaan leenahay qariinkaasna nalooma islaaminin marka waxa keliya oo aan ku badbaadi karno waxaa weeyaan dikriga ilaahay inaan la noolaano inaan jahliga ka baxno inaan ma garanaysaa allah subxaanah wa tacaala awaamirtii uuna fara aan qaadanno wixiina laga reebana aan ka tagno cabsida ilaahay aan la imaano ilaahay kaalmaysanno ilaahay subxaanah wa tacaala markaa kaalmaysato oo yaqiin ilmahaaga ku beerto waa qiso ayaan rabaa inaan dul istaago ilmahaaga tusaale ahaan markuu iskuulka ka soo noqdo ama dugsiga ka soo noqdo wuxuu ku leeyahy hooyo waxaan cunay isii isaga ma yaqaano inuu ilaahay baryo inuu ma garanaysaa waxa indhihiisa un hortooda ah inaa adiga quudiso marka ilmahaaga si aad oogu beerto caqiide adag qisadan ila dhegaysta gabar bakistaaniyada oo muslimada ayaa ilmaheeda waxay ku barbaarisay oo ay ku tirtirsiisay bal siduu ilmahan berri hadday ayada dhimato ama ay dheeraato siduu ilaahay subxaanah wa tacaala inuu wax walba siiyo oo yaqiinta ay ka dhisto ayay waxay ka fakartay inay ilmihiisu markay ayaga wax weydiistaan ay allah ku xirto waxay samaysay markay dhahaan tusaale hooyo waxaan cunana sii waxay dhahaysaa anigu hooyo waxaan idin siiyo allah unbaa bixiya anigu wax ma bixiyo allah unbaa rasaaqa in allaha rasaaqu duu quwati lmatiin marka waxaan samaynaynaa ilaahaan baryaynaa waa soo weysaysanaynaa ilaahaan laba ragaco u tukanaynaa kadibna wixii dhacaan arki doonaa ilaahayna insha allah wuuna ajiibaya ilmihii marka ay salaadii u yaacaan oo ay weysaystaan oo salaadii aad intay salaadii weysada ku maqan yihiin ayay waxeeda sii diyaarsatay gadaashiisay waxay dhigaysaa cuntadii ilmihii yara markuu salaadi ka baxo ayay intay soo orda waxay leedahay alxamdulilah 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 hooyo ilaahay wuu ku quudiyey alxamdulilah ilaahay waana ajiibay markaas ayuu cuntada cunayaa ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa idinku dhaarshay ilmaha sidaas sijiyo looga dhigo ama lagu tiimbareeyo yaqiin muxuu noqon doonaa hooyo aad iyo aad u barakaysanay ahayd waana waaqican aan nool nahay waxaa kale oo la rabaa gabadha intay inanta tahay inay ilaahay barido oo ilaahay ka barido inay tidhaahdo rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbii wataqabbal ducaa qisay leedahay iyadana qisadan labaad waxaa weeyaan gabar waaqiceennaan joogto weeye maalin maalmaha ka mid a waxaa soo booqatay gabar kale oo ay saaxiibo yihiin marka
waxay mulaaxadeysaa saaxiibada mar walba way isu yimaadaan, waxay mulaaxadeysaa gabadhan ee u imaanayso maalin kasta ilmaheedii inaysan salaada u sheegin. Kii wiil ahaa wuu dhaqaaqi masaajidku aadayaa, tii gabar ahayd way weysaysanaysaa, markaasay waxay leedahay hooy kaale aan jameecaysanay. Gabadhan arrintii way xuuraantay, maalintii dambe waxay tiri walaalay, sirta ka dambaysa inay ilmahaaga adigoo aan u sheegin ay salaada aadaan ayaan rabaa, kolley sir weyn ayaa ka dambaysa, igu caawi. Waxay tiri walaalay, waagii aanan guursan ka hor intaan yaraa oo dhallinyarta ahaa ayaan sujuudda ducadaas uu Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiraan ku ducaystay, kadibna ilaahay mirahan ayuu isiiyey. Sidaas weeye sirta ka dambaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ilmaha u duceyno. Ilmaha waa habaarna, balaayo kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, adigaanba ku nacay dhulka kulago. Ilaahow ii xifdi, ilaahow adaa isiiye, ii hagaaji, ilaahayow rabbiyow raxmaano. Dad baa la eh, ilaahayow anigana quratu acyun iiga dhig, maxaa beddelkeeda noo diiday inaan ilmaheenna u duceyno. Maanta ilmaha badi waxa bannaanka taagay waa habaarka, xaqiiqa jirta waa waqti waxaa jira samada furan tahay, ilaahayna uu kaa ajiibaa. Ilmaha aan u duceyno markay uurka ku jiraana u duceyno, markii ay hurdaan habeenka aad seexiso oo ay yaryarka yihiin intaa kor istaagto ilaahay u bar. Ilaahay aman yujiibu lmudara idaa dacaa wayagshifu suu wayajcalukum khulafaa fi lard aa ilaahu maca allah. Ilaahay subxaana wa tacaalaa waa mujiibu dacwaat, wa idaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyuminuu bii lacallahum yarshiduun. ilaahay ibaryuu yiri waad in ajiibayaa. Allahaas ahaysana samiicun qariib ah, ilmaha aan u barinno intaa habaari lahayn maxaan kaloo miro haysanaa. Maanta waxay soomaali la tafaaruqday, ilmaheeda daroogada u qaateen meel kasta, daraagaa laga calaacalaya afrika, soomaaliya, yurub, ameerika. Xaafadan maalin hore habeenkii iidda masaajidkaanoo ka baxay ayaa waxaan arkay mooto wiil lagu celcelinayo oo sarqaansan, mid kale kaba ka daba wada gabar. marka xaafadda deganaan weydiiyey maxaa ku dhacay cunuga, markaas tiri daroog uu cabay, kanna wuu wadaa kanna wuu qaadaya. ka waran billaahi calaykum, ilmaheenna halkaasay marayaan, maxaa keena? waa habaarkaan habaarayno, waa barya la'aanta, waa qafladda aan ku jirno, annagaana lagu imtixaamaya. allah aan ka baqno, xanta aan iska dayno, ilaahay diintiisa aan ku baraarugno, dhexda diin aan u barno, adduunkaana iskaga soo harno. adduunku waa daar dhammaanaysa, waxa aa ka tegaysana waxaa weeye kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati. berri waa lagu weydiinayaa markaa qiyaamaha tagto maxaa ka soo tagtay, yaa qabriga kuugu duceynaya, yaa ilaahay subxaana wa tacaalaa marka mugdigaas iyo dulumaadkaas aa gasho yaa ilaahay kuu soo baryaa, maxaa ka tagtay? u ducee, la saaxiib, la fariisto, waqtigaaga inta badan ilmahaaga sii, intaa social media daawanayso, intaa taleefoon qof kula sheekaysanayso, ilmahaaga qaali kuu ah. ilmaha qaali waay, waa hadiyad ilaahay bixiyo. ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay ilmaha noo hagaajiyo. ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo islaaxiyo duriyadeenna. ilaahay quratu acyin inuu ilaahay nooga dhigo. hada wabillaahi tawfiiq. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.